السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وراك سنة أصحابي ملك استوى توكتان شو دو هذا مركز يمد كم إذا برنامج هذا اللي يكون ترجعناه ساكي وصبح نبا السنين تاريخ دنا وتضبط بشه أكتوبر سنة كلا بكون يا أفر يا لباتن هذا هو برنامج كصبح نبا وحن ذي كوشو قد بين دورا قضبة مهمة تليا تاريس كده حي إذا مدى أمريكان كا ودق دق وتجي تلابيب محاك سعونا يا هالكاس حالي إلى ساكي وحشرر كل جلال ليهي مضحدة الدولة دي سراكيش عيدا كا بنك كالي وحال ليهي تليها عيدا كبدا إسراء إيران علي رضا نكالي رادو أيا فرين هنجبات تي أقوين إذا هود أمريي نتنياهو إيا نتنياهو أو يابن هدبا سيدي وحو جيران ورار دي كغايا مغالدا حيفا ايا مركي وغور ريس حزب الله برتن كمغالدا دوقيين دور قف ايا اسبيتالدا لولا عرراي او دعوامي هدبا اسكول لما جيرا ليا بريتو عيدنكي اسرائيل وحي يراهدين غنتالا نغا سو بخشداي الى شنه ايا مغالدا كو دحاي اي ليين هدبا حيسدو هلكاس مريان اسرائيل نا وحي مركل ساكي دوقيسي danka koofureed dawaaxiga beirut xaaladda bariga dhexe oo cirka sii galeysa saacadba saacadda ka dambaysa hadaba wararkii ugu dambeeyay tan iyo intaynu kala maqneen barnaamijkeegii xalay oo aan filayo in badan oo naga mid ah inay daawadeen inta kalena ay hadda daawan doonaan ayaanu idiin soo gudbinaynaa wixii soo kordhay safari remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlada nadaab waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. wixii faahfaahina booqolanta kugu dhowey IBS Bangi. نجات أورجانيك الصومالية ورقت رسمية هي اللي جهلي كروا على بها الطبيعية إلا سوق رح يرجع يدمربا رقته وحي ستها قنص عالمية لما أنتوا إن وحي كسر مسيحين بيدا دلك إنك بحذا أو سد دور الله صاري وحد كوه اللي كرتها على بها النجات جملية تفاريخ حرونت الحقيقة النجات أورجانيك وحي كت على مقدشة جارهنا التلاح مول لبر كدم بقى السوق حياة التلاح حرونت الله بعد مقدشنا وأربور كأذن عد مالك استوى الجوكت وحد كيب سنكرتها على بت النجات سد وبسيد يدا شركة ده أمازون إيباي ETC iyo Carrefour wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanka shaashada mahadsanid ku nagee naftada alaabta nagaad organics kulanti wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idin kugu talagalnay hadaba barnaamijkeena subaxnimo waa subaxnimo isniina waxaanu ku bilaabaynaa xisbullaahi iyo Israa'iil oo duqaymo xalay ilaa saakay isweydaarsaday Israa'iil waxay markala ku soo kalahday waxa ku aragtay ma aqaane aroor walba way duqaysaa waxay duqaysay dhanka koonfurta Beirut halkaas ay weerar ku soo qaaday cusub aan leeyahay saaki markale dhanka kale Xisbullaahi ayaa waxay duqeyn saldhigii ciidan iyo sidoo kale magaalada Haifa leeyahay oo magaalada bartankeeda gantaalo markii ugu horeysay ku dhaceen sida la leeyahay 10 qof ku dhawaad ayaa dhaawacantay ayaa warbaahinta qaar leedahay isbitaalada loola cararay hadaba xaalku farow ka sii baxay maamulka magaaladuna waxay sheegeen in ciidankii dawladda Israa'iil ay difaaci waayeen magaalada sidaa daraadeedna iskuuladii waa la fasaxay jaamacadii waa la fasaxay dadka godadka galaaliira ama ka taga magaalada hadaba xaalku faraha ayuu ka sii socdaa Israa'iil ciidankeedii waxay leeyihiin
شنغن تالا نغسو بحشتي مالكي مادين مرنقاني وحسب الله يسور الدليل هذا وراركي وقدم بيشيكوي كان لغا قري ايان دي لو داني يا وحال لي هاي حسب الله وحي شيغان اني دوقيين واي قنت على استعمالين صلقين ملتري او كيا لا مغالدة ليرادو حيفا يو مغالدة كان ليرادو طبريا وحانا اي سببين ايا اللي يحي ليراد طبنقف كدوات اني كرده وعمان والردا سي اي حسب الله قادين سيد اسرائيل اي شيغان هذا سنك كلا اسرائيلين تونا وحي ويررون لنا عركا كو قادين يقنا نواحي كونفريد مغالدة بيروت عاصمة لبنان هذا عسبتال كليرادو رامبام إسرائيل أي شيء أو كي الله مقالدة حيفا لحقف أو دعوة إن هلكا لكيني كواس أو كسور دعوة عمي قنطاريه حسب الله أي سوردين أو مقالدة أي كدو قيين حالي وقت الدنب هذا حسب الله إذا لبنان وحي شيء إن كدو قيين تأوي استعمالين قنطاريه ليرادو فادي ون وحينا شيئين إن برتين ما ميسدين سلقي ليرادو الكرمل ay ku yaala koonfurta Haifa adaba ninka kale waxay sheegeen in weeraradan ay yihiin kuwa lagu difaacayo shacabka Lubnaan adaba wararka waxay inta ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay cadeeyeen oo ay sheegeen shan kamida sawaariiqdii laga soo riday Lubnaan inay ku dhacday Haifa kadib markii ay ku fashilmeen hanaanka difaaca gantaalaha ee Israa'iil ay haystay inay ka hortagaan adaba هي أدى وركة أوفا في إسرائيل يا عيدو نحن ككل وحش جيسا إن دتك دعو عمي قاركو دعو عيدو ذو أي سوتشران كوفضت كورد حي يكوه حلسا ووجدان وليس وليس نار مش نار نار ما مغلجست نار تيا كسوت مش نار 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 كسوت مش ده حلس ككراعي لبكي عزب الله يقول رح والله مهرايا adoo ay bilaabeen magaalada Haifa meel dadku degan yihiin in nagti ka geliyaan waa markii ugu horeysay wal saldhigiye ee meelana laa jirbaasha day soo kululaat maalin walba waxba ku darsabay la socdo talaabo horo loo sii qaada baasho way sii taraaraxaysa hadaba sheekooyin kale oo xiiso leh oo soo socda ee taliye ka tirsan ama taliyaha ciidanka badda Iran oo markii ugu horeysay hanjabaad toosa u diray Netanyahu tolo muxuu odogaysta oo raba Netanyahu inuu ku garaaco haddaba sheekooyinkaas way noo soo socdaan laakiin marka waxaan u gudbeynaa xogayaha guud ee jabhada jihadul islaami leeyraado ay ka dagaalanta falastiin gaar ahaan gaza ninka leeyraado siyaad naqala ayaa shir jaraa'id qabtay oo hadlay naqala siyaad naqala wuxuu leeyahay 7 Oktoobar munaasabadii ayuu ka hadlayaa markaasa wuxuu yiri dadaa waxay leeyihiin hadii gorgortanku dhab ka noqdo Israa'iil muqaawamada maba haysataba dad ay ku bedelato dadkii waaba leedeen qaarna gaajo u dhinteen darxumay u dhinteen qaarna maartay madaficii Israa'iil aad dishay marka hadii hadda xataa Israa'iil ay ogolaato tiraado heshiis aan rabnaa dadkeena hana la siiyo hadda dadba maba haysana maalmahan aan la wareejinay meelaha ninkii marka waa soo fureystay todobaadii horta wuxuu ka sheekeyay sanad inay Israa'iil xasuuq ka wado Gaza adduunkuna uu fiirsanayo muqaawmaduna ay jilbaha u dhigtay iska celis waana sii wadi doonaa wiir waana iska dhicinaynaa ilaa aan ka guuleysan u dhah ninkaas waa kooxda la yiraahdo Islamic Jihad ama Jihadul Islami waxay ka barbar dagaalantaa iyaga iyo Hamas iyo Al-Qassam iyo waa isku koox marka halkaas ay ka dagaalamaan Gaza hadaba marka aan idin soo warbixin laga qoray xogayaha guud ee xarakada jihadul islaami ninka leeyahay Ziyad Nakhala ayaa sheegay in kooxaha falastiiniyiintu ay hayaan in ku filan oo maaratay maxaabiis israa'iiliyiin ah hadii la rabo in marka la isku bedesho maxaabiista oo marka heshiis uu dhacayo in ku filan waa haynaa u leeyahay anaga maxaabiis waa haysanaa hadaba hadal uu soo duubay ninka leeyahay Ziyad Nakhala oo loogu talagalay munaasabada sanad guuradii koobaad ee dagaalka ka soconaya Gaza oo marka uu sheegay in halkaas sano Israa'iil ay xasuuq ka wado halkaas hadaba Israa'iiliyiintu ayaa waxaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin qaarkood in wali 100 iyo 1 maxbuus oo Israa'iiliyiina
ay gacanta ugu jiraan kooxaha muqaawamada falastiiniyiinta ee Gaza. Markii hore waxay afduubteen guud ahaan 239 heshiisadii hore u dhacay iyo kuwii dhintay marka laga saaro. Hadda waxay aaminsan tahay Israa'iil 101 inay gacanta ku hayaan reer Gaza. Markii dhikaan baba qariib wuxuu yiri haddii heshiis loo yimaado in nagu filan waa haynaa maxaabiis waa haysanaanay aan maxaabiisteena ku beddelan. Marka waxba yaa la iswareerin, heshiis hadday rabaanna falyo tafadal, hadday sida hadda ay wax ku wadaan ay wadaanna diyaaran ay leeyihin. Waaye nimankii shalay waxay noo maraysay inay 7 Oktoobar iyagoo ka hortagaya ay waqooyiga Gaza soo galeen Jabaaliya, ay weerar ku soo qaadeen, maxaa ka raacay? Laakiin xalay telefishinka Aljazeera badala guri ay ku jireen inta loogu galay ayaa nagta laga geliyey, baabuurtiina waa laga gubay. Nimankii Jabaaliya galay waaye shalay ayagoo dhoola tusay u galaayeen inay dadkan mashquuliyaan, laakiin niman caaboon oo yaa idinkeena ka joogtay Jabaaliya iyo shujaaciya imaan la isku tagaa meeshii inta galeena. Xalay waxaa leeyahay guri sidiisa loogu dabaska looga dhigay ciidankii ku jiro dhan waxa qaylo ka yeer waa la yaab. Haddaba waa yahay qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markan taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa safar degdeg ah Tel Aviv ku tegay. Israa'iil mar horeba ku dhufalneydaa lagu leeyahay Iran weerari leen. Go'aanka markay qaateen waa goorma? 2 maalin ka hor ra-iisul wasaarooda xamar goorihii wasiirada koobnaa ay go'aanka gaareen, laakiin ayagii Mareykanka waa la ishayaayo. Mareykanka wuxuu diidan yahay la leeyahay baashu inay cirka gasho ma rabiyo asaga, laakiin inay tallaabo qaado oo un wax rirido uu rabaa. Laakiin inay goob nukliyera iyo guriga uu degan yahay wadaadka Ayatullah sida lalahaa iyo waxaas iyo meelahaasa aadaynaa iyo hadday dhahaan in xaalku faraha ka baxa wooge, Iiraan oo qoryaha ugu cabaysan waxay taagan tahay car soo bax car car nagu soo rido. Haddaadan ka shalayn weliba middaa nagu soo rido mid ka awood badan ayaan kugu soo ridaynaa ay taagayin. Waayahay marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas waxaa leeyahay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu tagay Tel Aviv. Haddaba iyadoo xaaladdu ay ka sii daraysaa leeyahay mandiqada gobolka bariga dhexe, weerarkii Iran ay qaaday talaadadii kadib Israa'iilna ay leedahay waa aar gudanaynaa. Iyadoo Iran ay markaa 10 tawaariikh ku garaacday Israa'iil, ayaa waxaa hadda la sheegayaa in Israa'iil ay waddo qorshe iyaduna ay ku aar gudanayso. Wuxuu gaaray ninka madaxda uu ah taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka Michael Corilla, ninka la yiraahdo waxa uu degdeg u tagaa la leeyahay Tel Aviv ayuu tagay ayaa la leeyahay. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay waxaa leeyahay waxa uu kulamo la qaadanayaa ninka Mareykanka mas-uulka ah oo taliyaha taliska dhexe ah, xubno ka tirsan hoggaanka militariga Israa'iil. Waxay ka wada hadlayaan qaabka u diyaar garowday Israa'iil, sida ay rabto inay jawaab u bixiso, meelaha ay rabto inay duqeyso, iyo xaalku sida uu yahay. Haddaba warbixintan galinkii dambe ee shalay waxaa qoray sida la leeyahay journalka Times of Israel oo markaa ka hadlaya arrintan. Taliyaha ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku cadaadinayo Israa'iil inaanay meelaha muhiimka ah taaban ee Iran. Haddaba inay yeeli doonaan in kale lama garanayo hawsha halka uu u tagay arrinkaas waa leeyahay. Waxa weerarka waxoogaa dib u dhigay xataa waa isaga safarkiisa. Marka halkaasuu ku sugan yahay leeyahay ninka taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka, waa ninka eeriyadaas oo dhan ciidanka jooga bariga dhexe iyo dhulkan oo dhan xukuma waaye. Marka ninkaas waa isaga hawsha marka ka mas-uulaa leeyahay. Haddaba waxaa noo soo socda taliyaha ciidanka badda Iran oo hadal uu ka naxay ku riday ninka la yiraahdo Netanyahu, laakiin waxaan ka hormarinaynaa qadar xayeysiis. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan wadada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay 2 block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 square.
أفرقل بلاس دي اس كيو أما قولك شقالها عبر كنا والله بغلية سديتن اسكوريغا شنقل أو دبلو كيسا بلاس دي اس كيو أما قولك شقالها عبر كنا واسدح بغلية لباتن اسكوريغا سيدو كلا قريغان وحاوكا كوباني هاي استوصار يا أفر بنت ساوسيس دبق كستا وحولي هاي مسجد مدرسة قران سوبر ماركت ويش حوارة سارة له كاميرونكا مانكا سي سي تي في باكنكا قواردا قوبة عرورتو أيكو عياران هولل جيم أما قوبة هجمعسكا يو قوبة هدباشا ووكلا سوعان رقية دمر وحي فافاهين انتادير وحد كلا حرير كرتا تلفون نظا شاشة دكاقا موغبا والدينتا مقالدا مقدشا كنرول وحالوها يا ورفر حدلي وحالغا فراي ودادا صدنكا اكيس هوتيل كي عامر معهد عصوب او لغو مقعابو بيكون انترناشنال اكاديمي وحاجوغا معلمين اقونتو دو سرعيسو ديبادنا لغاقا كياني عنو قاقو وحو فرصدو هيليا انو هلو وحبرشادا عالميغا انترناشنال جي سي اسيغا شاهد ديسو وحي نغن دون تاميد لا اقون سنعي سيدو كالانا او جامع عدد دوني دوغا هيلي كرو وحلوغو تلقالي معهد كان عرورتا ديبادا هكاسو نغضي اني وحبرشادو دي سيو تانو اي كغفا ايديستان سيدو كالي فرصدن وحي ينا كفا ايديسان كرا عرورتا قدها او ايقنا فرصدن كهيلي كرا وحبرشو تايدي دو سرعيسو هدبا اسخوريستو واي سعوتا هرو اوغار معهد كان عصوب اي بيكون انترناشنال اكاديمي waxaa ma baa bulshada reer UK ee rag iyo dumar balala socodtiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaas baahida la rabo dabooli karaya laakiin arinta la yaab kale ee wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan sana careers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taas oo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxdo inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacareers kulanti wanaagsan akhyaar ee meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeega subaxnimo maanta isniina wari waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka hadaba qaybtan waxaanu ku faahfaahinaynaa in muddaaba waxa hanjabayay oo booteenayay oo waxa saameynaya kana dhigaya dhaha israa'iiliyiinta Netanyahu ma ugu sii jiro aabaha bootada la yiraahdo asaga alaabtiisa waa bootadiisa afka hore ahayd odagii suu booteena u booteenayay nin jeneraal ah helay admiraal ayaa helay taliyaha ciidanka badda ee Iran ayaa fariin u diray wuxuu raadeero daba ku ciyaareysa wiil dab dhaqdhaqaaq ah oo dhan la socona adiga dhan aan ku hayna maalinka nagu soo xad gudubtid oo meelaha muhiimka ah oo aalteena soo aadida maalinkaas aan nolosha kugu dambaysulay wax uu kana xamalay taliyihii markuu ku riday baash nikin Netanyahu hal wareystay leey dadka falqayaashu xilay Netanyahu nina u soo baxay leey waaba kula socdaa leey adeero dabaana ku ciyaareysa maalinka diyaaradahaaga soo dirto ama meeshan la soo aadid adigaaba ku imaanayna la taagan yahay waa ajeeb hadaba marka aad idin tuso telefishinka RT ee wadanka Ruushka ayaa qoray warbixintan wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo marka Netanyahu xaqiisa uga yimaada inay diyaar u yihiin weerar kasta oo soo qaado waxa marka hadlay taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iran admiraal kaleeraado Ali Rida Tanzsiri hadaba waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin scenario kasta ama wax kasta oo marka oo ka yimaada dhanka Israa'il waana uu sheegay raisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu in marka uga digayo inuu dab ku ciyaarayo waana uu sheegay inay la socdaan Netanyahu iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wixii soo dhan inay marka la socdaan xalay adeero dab ku ciyaaraysa dab waa la ishayaa booto bahashi ahayd iyo hanjabaad raacadana looga qaaday qolba markeeda media midaan ku dhigo midaan sameeyo carna soo sameyn kartaa saasaa sameyna la isku haya waa ogow waa la soconaa dheer waa idin soo gudbinaynaa wixii soo kordha waa la soconaynaa waa la soo hanjabayaa waa la soo booteenayaa miidiyaha ogaada dagaalka qayb ka mid ah waay dagaalka xarbul ciilaama la yiraahdaa dagaalka miidiyaha niyadda ka sii dilay qofka
كان وسوري ذا كان كان مركز دباسه أنا رجل وزارة ما يشجلي لهاي على ليه كان نساس سهواش وسعتين مركز هالمر بلابنسا وأنا غير حيسا هذا برنامج كي صبحنا ما أنت أيام كسوق بقبينا يا مرول بكو حرنا هذا برنامج هذا إذا حقيقة كوصل أيسن أنا جو مرول بيد الله وذاكنا معلومات كي يورك هالك أي كي مادين فضلا برامج كلاي جري أو شير جري هذا نقل صوت يوتيوب يا فيسبوك هذا نقول عصب تاعي سبسكرايب صار يوتيوب كا فيسبوك أنا فلو جري سعد مرول ببرامج هذا أنا أهشو مرك أنا سوق جرينو أنا لا صوته هذا بقى فكري أركتو حق بتان وقصو قرا قيبت كومنتس كي يفرما سوى ركتان حال كبرق الدحى أو كسي درا يا مالين با مالين تكذب بيسع هذا برامج كي وانا جين تاعي تاع المركل كل ما إنه دي الله يدمج برامج شكله لو تقولي